الرحمن الرحيم وحان دونينا مانتينا نقاط الله أركتها حسب قوعد يضاف ينكي حسبه وغروا واحد لي يضم السيحو تيني سومار دو واحد تلاهدا ورالكا مركو قردرين يروهي مركو لغا قردرين يروهي اسم قوطاني وهو ورالكيو ويجر درين ينمك يمك يشرع يتورو الصحافيات كصوصة هو جانك حس بها هدين دي بقول نقول نوك وحلقو دورتي شنقو عبد الرحمن ريتي ديكسي أحمد مومي السيد فارح ديري يو ورعدي شرع يتوري وحن أركي يو كلية نكالي راهبو ورعد وكلية نركي هو جانك gudoomiyaha waxa ku maqan bariga waxaan leeyahay arrigaas waa sharci darro arrigaas waxa weeye waa cadaalad darro hadaynaan hadaynaan xisaabta mucaaradka ma hadaynaan shuruucda inaga aanu inaga bilaabmin oo inagu aynaan ku dhaqmin waxa weeye de ma noqonayna xisaab anaga waa ogeydeyno xaaladdan kaga duwanahay xisbiga wadani anaga cali guri markaan wariyay gudooda fulintaayay xeer keega nasiiyey laakiin annaga dee shirweyne lagu ma dooran cali guri shirweyne kuma naan doona iyaga laakiin shirweyne lagu doortay oo shirweynahoodi u dambeeyey baa lagu doortay xeerkooda wadani markaad eegtana shalay baan akhriyayo waxaa ku qoran hoggaanka waxa lagu eriyi karaa oo keliya shirweyne ayaa ku qoran xeer foodiinna miya adeegsan dastuurka kuma jirto xeerka xisbiga wadanina kuma jirto marka waxaan leeyahay arrikaas waa cadaalad darro xisbi ahaanna aragtideeda cadaanka ahi waxa weeye hoggaanka waxaa lagu eriyi karaa shirweynuba lagu eriyi karaa marka waxaan aragtideeda xisbiga wacid waxaan kusoo koobaynaa arintaas waa sharci darro axmed muumin seed iyo faarax dheere lagu siliyay garabkiisa waa sharci darro weeye waana markii koowaad ee arintaana muumin seed xisbiga wacid uu ka hadlo maanta waxaan kaga hadlaynaa waxa weeye in badan baan ka aamusnay sababta ugu aamusnayna waxa weeye xisbi mucaarada iyagu taayada kama aamusnay laakiin anagu waxaanu ku dhowraynay waxaanu islaynay waa xisbi mucaarada ee garanaystaa ka xidha muraayad madow laakiin sida way baasha way biyo dhiciyeen mar haddii la marayo hebel waanaa ku eriyey oo weliba ninka eriyayaana ugu ninkii shalay soo galay xisbiga uu yahay guddida fulintay sheegaya 45 bii anigu waxay ugu dambaysay gudooda fulinta iyagoo 35 marka waxaan leeyahay arrinkaas waa sharci darro xisbi ahaana aragtideeduna waa taa haddii ay nabad kusoo dabaali waayaan qolada wadaniyo ay sulx sameyn waayaan anagu dhanka axmed muumin seed baan isku bartaagay. Asalaamu calaykum.